سلطان حسن عبد الله افرح يا وحالا وعلى مساري ديغان كاغلو عن غوال كادولو سيوكوس ورم يوري هيغا سيد علي تاتيكو deegaan ka qalloocan waxaa lagu caano shubay sultaan xasan abdullahi afrax bayxow oo loo doortay sultaanka guud ee beesha bahwar dhaceed kadib markii uu geeriyooday sultaankii hore sultaan xuseen abdullahi afrax caano shubka sultaan xasan abdullahi afrax bayxow ayaa waxaa ka qayb galay ku dhawaad 100 isin oo ka kala socday dowlad deegaanka puntland iyo qaar ka mid ah gobollada kale ee dalkeena soomaaliya waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka soomaalida iyo shacabka deegaanka qalloocan sultaanka ayaa waxaa ku caano shubay qaar ka mid ah ismadii ka qayb galay ee caano shubkiisa waxaana halkaasi ay ka soo jeediyeen hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira waa waraysanay nin wax ku oola inuu yahay oo hadii la kuna shaqooyin badan soo hayay oo wax ku oola waanu waraysanay haddaanaan waraysanno warkiisa noolagu sheego war yar uma aanaan imaadneen warkiisa waanu helay waxa weeye ninka ugaaskaa waa ku caano shubnay waa ku mahadnaqaynaa maanta runtii waa maalin farxadeed waa maalin aad iyo aad qiimo noole leh runtii waxaan ka soo kaxitilnay magaalada jarmal iyo weliba meelo kale runtii sharaf ayay noo tahay maanta caleemasaarka sultaan xasan cabdillaahi afrax oo runtii aanu u nimi farxad gaara ayay noo leedahay waanu ku faraxsanaa cismaan aadan inuusan ku koobnayn aadan yuunus inuusan ku koobnayn cali ibraahim inuusan ku koobnayn maxamed harti ee uu yahay suldaan guud oo matala ummadda daarood iyo inta af soomaaliya ku hadasha iyo inta wax kala galaanba dhammaan caaqiliin aan isleeyahay caaqiliinba maayo waa culimmadii oo caaqiliin loo doortay oo cod culimmana leh cod caaqilna leh cod caadilna leh yaa halka ka khudbaynaysa ilaahay carabkooda cadaabtii ha ka dheereeyo cizigoodii sharaftoodii karaamadoodana ha ziyaadiyo ayaga sidaasaanu leenahay waana nagu leedihiin waana u wada dalanay waana isugu imaan doonaa waana idin haynaa waana mahadinana waana idin soo dhoweynayna ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay sultaan xasan cabdullaahi afrax bayxow waxa uuna sheegay in cadaaladdu uu ugu shaqayn doono bulshadii dooratay wuxuuna ballan qaaday inuu xoogga saari doono ka shaqaynta dhinacyada nabadda iyo dib u heshiisiinta sida Cali Cali Nuur Cabdi Saacali Taatiko Somali Cable TV Gaalkacyo.